madax dhaqameedka wax garadka waayeelka dhalinyarada iyo haweenka beesha ka soo jeeda waqooyiga magaalada Ceyrigaabo ayaa kulan degdeg ah maanta ku yeesheen hotel cadami ee magaalada Ceyrigaabo waxay gabi ahaanba ku beeniyeen inay beeshaasi taageersan tahay xisbiga muxaafidka ee kulmiye waxayna sheegeen inay taageersan yihiin xisbiga mucaaradka ee wadani horena u taageersanayeen sidoo kale waxay madax dhaqameedka iyo wax garadka beeshaasi sheegeen in beeshaasi laga been abuuray isla markaana magacooda ay cid gaar isticmaashay iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxa hadalladoodii ka mid ahaa weli da'da maanta aan jiro maan maqal tan xalay ka hor dad aan waxba lala ogeyn oo iyagu iskood isu maamula oo afka beesha iyaga oo sheeganaya ku been abuurtay xalay ka hor lama arag ayaa reerku dhammaan dabad iyo gudo wuxuu ku midaysan yahay inay ka mid ahaadaan oo ay mug iyo miisaan geliyaan oo dhaqaale iyo awood iyo codba geliyaan xisbiga wadani arrinta iminka laga sheekaynayo xal aan ugu ragi tagay baan ahaa inaan yidhi waxaan ku jiraa xisbiga kulmiye oo aan jeclahay in mar kay laysu taago ayaan lagu sii galbiyoogeeyey wax af oo aan ka hadlay oo aan ku idhi kulmiye reer ku soo galayna ma jirto haddii dabaday la been abuurayna waxba kama jiraan wadani baan ka tirsanaa marka horena waxa weeye Jibriil Tuuruwa iyo Soomaaliland iyo xisbiga wadaniba ha arkeen arrinta xalayto dhacday inaanu Jibriil Tuuruwa ahayn ee beelo kale lasoo abaabulay 12 inaanu kulahayn dadka la daawanayo fadhiya meesha wuxuu ku gebagabaysan yahay wax alla wax ka jira ma jiraan reerku laba ma aha horena uma ahaan jirin maantana ma aha waxaa la isku ogyahay reerku ku dhan yahay reerku waa wadani wadani weeye wadan aanu ku midaysanahay annagu dacaayadu waxba nagama qaado ma yaryaroo been meelisa soo taago maxay dee naceebaynaya annagu maxay ahtay waxba nagama qaadaan muusow ha nagu soo logoyn lahasha waa ceebe aad baan anigu uga hadlo horaan waxaan u hori kurta haddii layga jarayo oo layga kudinaayo kadabkayga ee baahaya kulmiye laygu karimaayo ka fayd halistaha daboolan bulshoy hadimada ka fiirso codkiina ku hiisha maanta wadani ishareere taaga codkana hagarli u siiya waxaan isku raacsannahay dhammaanta iyo rag iyo dumar inaanan kala baydhin codkayagana waxaa iska leh cabdiraxmaan dadagaa maxeed haldoorka iyo labeenta been Jibriil Saala waxay ku abtirsadeen xisbiga wadani waxayna kula jiraan hiil iyo hoob ay la gara taagan yihiin waxayna diyaar u yihiin 13 November inay codkooda siiyaan ina argaaba jooga iyo kuwa hargeysa jooga iyo kuwa qurbaha joogaaba waxay ka shaqeeyaan sidii xisbiga wadani uu guusha u gaari lahaa hormood baynu ka nahay xisbiga adaynu dhalinyaranahay hadday heer qaran tahay iyo hadday heer gobol tahay Cabdiraxmaan Axmed Ilser Star TV magaalada Ceyrigaabo.